gabadhii ma geli karto haday reer soo martay iyo haday wax weeyaan gashaanti tahay midkoodna guur aan waligeedii masuulka ka ahaa aanu guurin leefoon inta la iska arkay ila waan iskuursanay dadkaasina markhaati aan loo noqdaan waxa guur ma aha wax ciyaar bay noqonaysaa xaqiiqatan wayna damqaysaa maanta in la garanayo oo laga yaabo ehelkeedii iyo dadkii ka soo jeeday ee dad muslimiin ah laba qoys oo laba waalid oo tacab badan soo geliyay inay wax laga maadeysta ay noqdaan oo dil wareejiyo marka baraha bulshada iyadoo la garanayo la heshiiyo maartay waxa weeyaan ay magac kaloon sheegato laakiin iyadoo ayadii ay tahay guurkaas uu ku dhacay way guur yani uu dhacay usugnaanaya guurkaasi nabada wadayaal Ramadaan Kariim meel kastood ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan su'aalo dhowr ah ku weydiin doono kuwa Soomaalmihii ugu danbeeyay hadal haynteedu ay taagneyd sidoo kale ay dadku su'aalo dhowr ah iska weydiinayeen maanta telefishinka CBA waxa uu ku sugan yahay jaamacadda Albayaan International ee magaalada Hargeysa waxaanu soo booqanay Sheekh Maxamed Ibraahin si aanu su'aalahaasi ay dadku tabayaan bisha barakeysan ee Ramadaan aan wax uga weydiino su'aalahaasi oo ku aadan dhinaca qoyska marka la yegleelayo haddaba Sheekh Maxamed oo ku soo booqanay jaamacadda Albayaan ayaanu ugu horeyn uga mahadcelinaynaa su'aasha koobaad waxa ay oranaysaa gabadha armalka aanba reer soo martay ma la meherin karaa weli la'aan xaqiiqatan kasoona aad u dabagelin waan maqlayay arrimaha baraha bulshada aadna doqtiyadan dambeyn ku soo badanayaan maalinba arrinay nagu soo kordheyso haddana u soo noqono su'aasha si kooban gabadh reer soo martay ayadu nafteeda mar guurin karta waxaan filay khulaasada inay inta ku soo ururayso waxaan ognahay shariicada islaamku xaqiiqatan cid kasta xaqooda siisay cid ay xuquuqda waaweyn siisay si xoogan ay u daryeeshana waxaa ka mid ah dadka muslimiinta guud ahaan gaar ahaan dumarka iyo dadka laga yaabo marar badan inay jilicsan yihiin sidaa daraaddeed ilaalin la ilaalinaya gabadha muslimada oo la dhowraayo xuquuqda ay leedahay iyo meel wanaagsan inay maaragtay wax weeye ay tagto oo gurigoodii lagu soo barbaariyay ee lagu soo tarbiyadeeyay guri laga hubaa ugu wareegto shariicadu guurka ay gabadhu gelayso amba de waxay ninka iyo xaaska iyo labada guriga labada lamaane ay u wareegayaan shuruud baa loo dhigay waana inta ay shariicadeenu kaga duwan tahay yacni waxa weeyaan diimaha kale iyo milalka kale arkaanta marka uu ku dhisan yahay guurku waxa ka mid ah marka laga yimaado labada lamaanaha isguursanaya qofka qof weliya inuu bixiyo oo uu guuriyo gabadhan la guursanayo sidaa daraaddeed baa culimadu waxay maaragtay tilmaamaan oo dee adilla shariicada ka mid ah ay ku soo aroortay aayad quraana oo marka wax weeye macnahaas laga qaadan karayo iyo xadiis sareex oo cad yacni waxa weeyaan in loo shardinayo weli weligu macnihiisa waa maxay waa qofkii mas-uulka ka ahaa ee gabadhan guurinayay sidaa markay tahay gabadhii ma geli karto haday reer soo martay iyo haday waxa weeyaan gashaanti tahay midkoodna guur aan weligeedii mas-uulka ka ahaa aanu guurin amba aanu cid u wakiilan oo ciddaas iyadoo isaga mataleysa inay guurin yacni waxa weeyaan keligeed ma guursan karto sidaas nabiguna calayhi salaatu wasalaam si cad buu yidhi laa nikaaxa ilaa biweli marka waxaan leenahay arrintaasi yacni waxa weeyaan gabadhu muslimada inay aada uga digtoonaato inay ku dhiiran yacni waxa weeyaan guur aan weligeedii aanu bixin xaaladii doonto ha ahaatee Sheekh Maxamed oo mahadsan tahay sidoo kale su'aasha labaad aan doonayna inaynu ku garfayno aanbaynu wax iska weydiino waxay tahay gabadha la meheriyay weli la'aan meherkaasi miyuu u baahan yahay furin in lagu kala tago dabcan wuu u baahan yahay maxaa yeelay furin maaha waxay ilaa culimadu waa la kala gaxaynaya waa la kala farqinaya waliba maxkamad amba dee waxa weeyaan meel dadka sidii marka horeba guurka yacni la isugu keenayay si arrintaasi u caddaato waa la kala tafriiqinaya waa la kala gaxaynaya
marka waxay noqonaysaa wax weeyaan in dad goob jooga ilmihi ku dhasha iyo wixii ku yimaada haday dadku aanay jahli kaga sugnayeen wax weeyaan waa waxba ayaga loo raaci maayo laakiin guurki sida ku yimaada wax weyn qofka markuu xalaala doonayo reer inay u dhisnaadaan uu doonayo waa la kala gaxaynaya si sax ah haddana marka loo saxayo sidaas waayo demo ki hore maba jiraba guurkii hore maba jira ma guntaminba kol haddii waxa weeyaan rukunkiisa uu maqan yahay yacni waxa weeyaan markaasi loo saxo waa in labadii qof la kala gaxeeyo tafriiq la sameeyo kadibna markaa waxa weeyaan haddii dee doonayaan guur cusub ay galaan waa tahay haddiiba sheekh maxamed gabadhii waqtigii meherku ay sheegato magac kale oo aan magaceedii ahayn meherkaasi miyuu ansaxayaa maxayse shareecada diinta islaamka qabtaa gabadhu haddii magaceeda bedesho waxa weeye magaca waxaa ka weyn qofka qofkan yacni waxa weeye la guursanayo qofka wax guursanaya dee magac ma guursanaya qof buu guursanaya marka qofkii waxa weeyaan qof garashuu leeyahy waa qof la garanayo ambasifuu leeyahay oo dee waa la garanaya matalan hadduu yidhaahdo waxa weeyaan gabadhaa baan guursaday amba waxa weeyaan gabadhaydaa baan ku guriyo farta ugu fiiqo amba gabadha caynkaasa sifadii ay leedahay oo kale uu tilmaamo ayaa maaratay markaas hadday iyadii oo la garanayo la heshiiyey oo maaratay waxa weeyaan ay magac kaluun sheegato laakiin iyadoo iyadii ay tahay guurkaas uu ku dhacay way guurs yacni wuu dhacaya u sugnaanaya guurkaasi magaca ay bedeshayna wax saameyna yeelan maayo wax saameyna yeelan maayo maxaa yeelay yacni waxa weeyaan qofku dee qof mucayana buu guursaday marka qofkii hadduu magaciisii ku qariyo yacni waxa weeyaan guurkii wax saameyna kama yeelanayso mise labada qofbaa isku qancay way heshiiyeen wuu garanaya magaceedii magacaanba u sheegatay guurkii waa u sugmaya bay leeyihin culimmadu yacni waxa weeyaan saameyna ka yeelanayso magaca waayo qof fartaa lagu fiqay hadda magaca baa diyadoon la sheegin hadduu yidhaahdo maaragtay inantaydaa baan kuu guuriyey amba walaashaydaa baan kuu guuriyey amba heblaay waxa weeyaan inta sifadeedu caynka caynkaa tahay baan kuu guuriyey guurka wuu u sugnaanaya marka magaca yacni weliba waxaa ka muuqatay su-aashaas oo kale de qof isagu doonaya inuu wax khiyaameeyo laakiin haddii dee wax kale laga heshiiyey daahirka inu inaga xukumaynaa guurkaasi waa sugnaanaya imaka dunida casr bay noqotay sheekh maxamed waxa aad arkaysaa dad iyaga oo maqliyo muuqaal ku jira oo isdaawanayo life ku jira in la ydhaa meher baa dhacay dadkiina ay daawanayaan ilaa 20,000 10,000 5,000 amba inka badanba meherka laftiisa bal maxay shareecadu ku qabtaa dee laba inuu kala qaadaynaayo waxa laga yaaba caroosyadeenna nimanka dhacaba magaaladeena hargeysa ka dhaca hudheelada ka dhacayo qaar badanba dee lifeka lagu wada jira laakiin dee dariiqadii sharciga la marinaya marka ceebtu lifeka ma aha oo waa adiga arkay dee caroosyo badan maaragtay marka ay dhacayaan ayaa dee weligii oo fadhiyo labadii darafee kala guursanaya bay wada joogaan baa dee lif marka ceebtu waxay tahay inagu shuruudii bayna eegana guurka u lahaa meesha waxa weeye inantan waxa weeye lef baate weligeedi ma joogaa shuruudii ma u dhammaystiran tahay labadii daraf oo maaragtay waxa weeyaan heshiiski ma jiraa meherkii wixii guurka u baahnaayoo dhamme hadday u dhammaystiran yihiin lifeka waxba yeeli maayan laakiin hadday mukhaalafato dhallinyarada dee lifeka iskaga jira yidhaahdaan iyagoon weli iyo waxa weeye shuruudii guurku lahaa iyo qaabkii dee guurku ku guntamayeyba iyadoon la ilaalin lifeun intoo layska arka la yidhaa waan isguursanay dadkaasina markhaati hanoo noqdaan waxaas guur maaha waa ciyaar bay noqonaysaa yaani fariintaad u direyso bulshada in daawanaysa maxay tahay waxaan odhan lahayn xaqiiqatan kolley dee dad muslimiina baynu nahay bulsho islaama baynu nahay khaasatan dadka soomaaliyeed waa bulsho boqolkiiba boqol muslim ah weeye ilaahay subxaana wa tacaala nicmada buu ina siiyey diinta islaamka waxaynu wax ku nahay aynu ku wanaagsan nahay aynu ku dhaqmayna aynu ku guursanayna aynu ku tarmaynaa waa shareecada islaamka sida daraaddeed fariintan halkan u maraynayaa si gaara dadka dhallinyarada iyo dadka masalan doonaya inay guryo dhistaan inay guryahooda ku ilaaliyaan sida shareecada islaamku ay markaa waxa weeyaan qabto inay qaataan ayaan kula talin lahaa layska ilaaliyo qofku maaragtay caan aada noqotid amba yacni waxa weeyaan waxaan hore dadka soo jiita aada la timaadid oo laga yaaba inay dhaawac ku tahay diintii islaamka
داو عي كتهاي دتك أخلاق دودي داو عي كتهاي قف كان لفتيس إيو قيس كي وكسو تشيدي حقيقة وين الدم قيس أمانة إن الله قرانا عيو أو دلقة يا أبو إهل كيدي يدتك كسو تشيدي ضد مسلمين اللي بو قيس اللي بو والدو تعبدا سو قليي إن واحد لقمة دي استاء نقدان أو دلوري تشيو ماركا بره بالشدة وقف كوين يسكلهم وين أدافع عن وحيالة الشعائر تي الدين تي سلام ككم بدنا مجلان عيار عيار يدل دل مجلان يعني وحوي الدين توي ومن يعدم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب مركب وحن قاد قلنا سحين إن دتك بره بالشدة اللي لفتوا ده وحن صفة فينا يا الحشوات كدا وعيا أخلاقيات كدا وعيا إن يكون توبان دلني يرد لفتوا ده وحوي يعني فضيت سنة يا أخي ما عين كاسو كلا يلها ورانا يقول عيار بنو قتشي نيا بكفتن بين نجا أحد أمبا تاغرياشان كوبت سنين إن أرنت آدي آدو وانتوبان وحيالا وحان قلين وحيالا وحا ترى عند عيار عيار قلين با ترى قفكو دين تي سوكالة دي وحوي وحيالا قلب ماها مركا وحان آدي آدو نساحين لهين قفكي قور حلالة دوني إن ودد إذن مارو خق إيا دمار با تاسب مستقبل كيسو قوهك أكسنان تابو درياد واناكسن كو هيليا تابو مركا وحوي كل نقونا يا قوري ديسان أو دين كل ديسان oo laga rajeeyo maartay ubad wanaagsan inay ka yimaadaan marka nasiixadan aad u xoojinayna waxay tahay in arimahaas xaqiiqatan waxad mooda maalinba waxa la soo weeraraya tiir kamida tiirarkii akhlaaqdeena iyo diinteena ay ku dhisnayd barahan imka barnaamijka sidaan maqlayo waxa la weeraraya waliga inagu muslimiin baynu nahay waliba oo dadka madhabka shaaficiyada lagu dhaqmo مذهب الشافعية دون آد بوقت كي يا مارك تبغى حقوقي يعني ولي جاس أو كله يعني سيف فضض يعني لو جد بكرن سيادة رادة قفكو هدي ودانا مربط دوني وحوي أم بقول نن علماء هذا اللي يري أو مثل مثلا ربنا ينيا أم با وحوي مذهب ربنا ينيا وسور هذا قفك مر كده ودي الآن بو سكوب بحياة وحيلا من تطبع رخص العلماء تزندق قفك وحيال العلماء قار كذا بنيان طبق قال إمد والبوح بنية كساقعتها مركلة ضم بالدين الآن بيسكوب بحية كائن أدلوا وأنتوا بنور الله جزاكم الله خير حمص حيد CBA TV هرقيز وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عياذي إذا ثمانية ديت سيدا سان سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكو سورت جرينا يينا صوماليا قيمة جوك صور الكفتير وافي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.